قدر عثمان صلاد معمولها دكسيقة قمر قبل كسناك وحا ايكوه رميسا حسوستي حلقي دير لانتا حدد دبايل الشران فصل قانو كوشر نبي هروق كنقو سنجر دي وحاك لو جري جري نظافة ضرر ما بينك مكا ميلاها جري دي كسوة قيلان باقات كالكين جري قشن كالكين جري سواح ديال وحن نقو جرتي ان لو حاقو الله فيقو عقبادة هاسو دن وحا لغا رايستي كل كي بلشدة ديگانكا ووودا جري قربنا كهلا يا مشروع السيدة ريستور ayku guuleysteen dhismaha gidaarkan ku wareegsan dugsiga deegaanka gumar ee gobolka Sanaag markaanu niri anagu waxaan ku darsanaynaa deerka lacagtiisa oo ka qayb qaadanayna iyagana programkoodu u yahay programka qayb qaadasho inay yiraahdeen lacagta wayno kala barmaysa lacagtii injineer baa la keenay injineerkii la keenay hadii uu xisaabiyay celceliskii markuu isu geeyay equalkiisa wuxuu soo baxay inay lacagtaas u tahay $13,000 $13,000 waxay dhintay $7,000 anaga idinka bixineyna oo hadaan hay samreb iyo shaqadool iyo waliba keero is caawinaya idinkuna $6,000 la kaalaya si bulshada loogu baraarujiyo muhiimadda wax wada qabsiga iyo iskaashiga dhexdooda waxa shaqadoon iyo hay'adaha kale ee shaqo wadaaga la ah ay tababar u fureen bulshada deegaanka gumar si loogu dhiirigeliyo dhaqaale ururinta dhexdooda iyo gudiyada kale ee ka shaqeynaya hirgelinta mashruucan tababar baashkeena ugu qabtay shaqadoon baran anaga waliba bulshadii laga soo ururay lacagta laga rabay 100 qof oo tiri deegaankaas cidii ah lacagtaas laga raba in tababarka isaga dadka yagii bulshada ahaaba aad wax loogu fahansiiyay in lacagtaas bulshada ay u dhaxayso wax lagu qabanayo bulshada u dhaxayaan madasha mashruucyada bulshada ee bulshakaab oo ay maamusho hay'adda shaqadoon ayaa lagu xiray akoonkii bulshada looga furay banka si loogala socdo dhaqdhaqaaqa akoonkaasi wax kasta oo ku soo dhacaya sidoo kale waxaa tababar la siiyay gudiga horumarinta iyo dhaqaale ururinta mashruuca in markay noo yimaadeen la sameeyay dad 4 qof ah oo salaam bank akoon ka soo furta oo lacagta salaam bank ah aanay ka saa aanu hal mid kala bixi karin laakiin 4 qof ee wax ku rid karaanin program loogu xirayo oo la yiraahdo bulshakaab la wajiro oo ku soo dhacayaan wax kasto ay eeneena samreb iyo shaqadoon iyagu is caawinay inay ku waxay ku soo ridaan ay ka muuqan karto ayna ka muuqan karto wax kasto anagu aan ku rin waa talaabo muujinaysa daahfurnaanta hawshan iyo sida looga taxadaray in wax kasto oo shaki laga fogaado markii muddo la waday dhaqaale ururintaasi ayaa la gaaray xilligii fulinta mashruuca markaasna waxa miiska la saaray mashruucii oo si daahfuran loogu tartamay anaga shaqadoon waxa siinay community-ga tababar ku saabsan sida ay maartay bulshadu u maamulo lahayd qandaraas bixinta mashruucooda oo ayagu maartay kala saari lahaayeen shirkadihii fulin lahaa mashruuca ayagoo mataqaana markaas ku xulanaya in shirkad kasta waa aragnimadeeda iyo khibradeeda iyo aqoonta ay barnaamijkan u leedahay iyo mashruucyada hore ay barnaamijyada hore ay soo fulisay markaasna waxa maanaysa in bulshadu ay awood u yeelato deegaanka in ay mashruucyadeeda ay ismaamuli karto dhaqaalaheeda maamulan karto transparency si ah kolkii laga guul gaaray dhamaystirka deerka dugsigan ku wareegsan ayaa loo gudbay in isla habkii oo kale to lagu hirgeliyo fasalkan isaguna dhamaadka ah kaasi oo lacagta lagu dhisay bulshadana qaar ka timi qaarna ay ugu dareen hay'adahaasi iskaashanaya qaali markii la soo keenay systemkii qandaraas bixinta oo kambaniyada qaadanayay qandaraaska si daahfuran oo hay'aduna ay qayb ka yihiin gudiyaduna ay joogaan oo iyagu bixinayaan baa loo kala baxay labadii jeerba bulshada ku nool deegaanka gumar ee gobolka Sanaag waxa u deggan nidaam dhaqaale ururin kaas ee heshiis lagu yahay looguna tala galay in deegaanka loogu sameeyo horumarin qofku markuu isagu wuxuu leeyahay waxa kan kugu jiro aad bay uga fiican tahay oo because of the qofka qarashaadkiisa baa ku jira ma ay mid hay'ad iska keento iska dhistay laakiin qofkas waxay kaga duwan tahay bulshadii waxay fahantay in ayagu wax qabsan karaan lacag bixisan karaan waxa kan uu yahay mirohoodii iyo xoogoodii maamulka dugsiga gumar waxa ay noo sheegeen in ay jiraan dad ku barakacay abaaraha deegaanka ka jira kuwaas oo awlaadoodii ay magaalada timi una baahan yihiin wax garab ka siiya iskoolka inay dhigtaan abaarooyin saameyn dadka ku yeelatay dadka inay ka soo yimaadaan dadka degan jireen iyo xoolahoodii inay yimaadeen tuulada ku soo xiroodeen arday ay keeneen aan hore wax u dhigan jirin ardaydi soo xirootay taana halkaas ay ku adag tahay in ardaydi fiidoodi kala baxaan macallimiintuna waxay wax ku baxalkayaan wax ardayda laga qaado dhanka kale deegaanka gumar ee gobolka Sanaag waxa uu ku yaalaa dhul oo man ah maamulkuna waxa uu dalbanayaa in lagala qayb qaato helitaanka barabiyood
iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada. Magaalada waxay ka cabtaa barkado, barkadihii xilliyada la soo dhaafay, barwaaqooyinkii la soo dhaafay oo sanadihii hadda inta abaarta intaanay dhicin waxaa jajabay barkado badan oo magaalada ku cabi jirtay. Waxaan jecel lahay markaa in nalaka codsanayna in nalakala caawiyo xagga biyaha sida harooyinka, barkadaha jajabay dhismahooda, kuwa dhismaha u baahan, oo aanu kutubiishan iyagana diyaar la nahay inaanu ku bixinno.